waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalka Bidaya Show. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartan soo dhigno. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idin wadaago xog aan kaga hadli doono laba kamid ah aktarada Bollywood-ka caanka ah kuwa oo midna dalkeena Soomaaliya amaanay halka midka kale uu dalkeena u gafay. Haddaba waa kuwii labadaasi jila xogtaasi ayaan rabaa inaan idin wadaagay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin muuqaalkayga waxaan ka codsanayaa saaxiib inaad janaalka subscribe inoo saarto haddii muuqaalku cajab gelinahay dhawaa iloobin inaad like inoo saarto. Laagtu waxay naga saacidaysaa saaxiibo adigoo kale in uu gaaro muuqaalkeena. Soo dhawaada saaxiibayaal. waa tahay saaxiibayaal markaan haddii aan u gudagalno muuqaalkeena sidoo wada ognaana Soomaalidu inta ugu badan waxay aad u xiiseeyaan daawashada arrimaha aflaamta dhanka iyo Hindida qaasatan Bollywood-ka inkastoo sanadihii ugu dambeeyay Soomaalidu ay la qabsadeen aflaamta dhanka iyo koonfurta Hindiya ama Soodka ama dhanka iyo aandhe koonfurta Hindiya laga sameeyay saaxiibayaal. balse waxaa jira laba jira oo marka la eego arrimaha Soomaaliya mar uun ka hadlay qaasatan labada jira waxay kala yihiin jilaaga caanka ah. ninka ugu horeeya haddii aan ku bilaawno waa ninka lagu magacaabo Rish Kapoor waxa uu ka mid yahay aktaradii soo maray Bollywood-ka kuwooda ugu caansanaa waxayna ugu yeeraan sidoo kale Father of Love. Rish Kapoor waxa uu ka mid yahay aktarada sanadkii 2020 geeriyooda saaxiibayaal, laakiin mar ayay dhacday in jilaagan uu gafa dalkeena Soomaaliya. Rish Kapoor ayaana sanadii 2016 u gafa dalkeena Soomaaliya qoraal uu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray xilli uu intii ugu guda jiray ama waxa xilligaas socday ciyaaraha Olympic adduunka waxa uu ka socday magaalada Rio de Janeiro ee dalkaasi Brazil. ninkan lagu magacaabo Rish Kapoor ayaana bartiisa Twitter-ka waxa uu ku soo qoray way soo idlaatay ama way soo gabagaboween wararkii ama natiijooyinkii Olympic-da. waxaana yiri England waxay ku guuleysatay ama Britain waxay qaaday dahab halka Australia iyadana ku guuleysatay qalinkii halka Soomaaliya iyaduna qaadatay doontii taa oo yani uu ku duraya ama uu ku aflagaadeynaya dalkeena. waxa uu ku jeesjeesay dalkaani ama dalkeena Soomaaliya jilaagani inkastoo hadda uu geeriyooday Rish Kapoor. waxaana xilligaas warkiis laga dheehan karay in uu kala jeeday doonta uu ku tilmaamayo Soomaalidu. xilliga waxaa jiray kooxo burcadbadeed oo ka kulmeysta badeena Soomaaliya xilliga oo ay afduuban jireen aandhe maraakiibta soo mara badweynta India qaasatan xuduudaha dalkeena Soomaaliya dhanka badweynta ay kala leedahay ama ay kala wadaagtay saaxiibayaal. jilaaga kale ee dalkeena amaana waa ninka lagu magacaabo Akshay Kumar waxa uu ka mid yahay aktarada loogu jecel yahay markay timaado Bollywood-ka qaasatan Soomaalidu waxa uu ku leeyahay taageero aad u weyn. jilaagan Akshay Kumar ay hadda ka hor mar uu wareysi siiyay laanta afka Soomaaliya BBC-da waxa uu sheegay in Soomaaliya markii hore uusan u maleyn jirin in Soomaalidu aflaantiisa daawato, laakiin jilaagan Akshay Kumar ayaa xusay in Soomaaliya ay tahay dal aad u qurux badan caasimadeeduna ay tahay magaalada Muqdisho sida uu warkiisa ama wareysigiisa uu ku sheegay. Akshay Kumar ayaa xilliga muuqaal uu soo duubay ama uu siiyay warbaahinta BBC-da ugu mahadnaqay Soomaalida daawata aflaamtiisa aadna u taageerta saaxiibayaal. intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa xogta yareed ee aan kaga hadlaynay labada jilaa ama laba kamid ah jilayaasha Bollywood-ka kuwa oo midna dalkeena u gafay midka kalena dalkeena amaana saaxiibayaal. fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka like inoo saar, haddii aad janaalka cusub taana subscribe inoo saar. waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena.